Alaikum. Who is here and who is not here? What's up? What's up? All the haters, all the lovers. Salamu alaikum. The more haters, the better in for me in Judgment Day. Via alaikum salam. Naya hamelaka aaita man so akhristi. Alan naga naga النبي حتى دل دلمي وكوشا كوير لسانك جمال اوغها ilaali wali ma si hadla na ninki no guursana markaan dhawrta gabdhaha dibada jooga maxaa ku dhaca mama dan way walaa mama dan ma serbe ku tirta da qomin ila ganada dheero xoolo turla xoolo baaq in la geeyo ma ogiyo gabdhaha dibadda jooga fikri ku nool yihiin shii xaase fake qur'aan in her maxaan ku dhahaa profile and yet she start insulting somebody that she has never met saanaybay ilbax ku tahay wax ku baratay war aayadda ilaaha ku sheegtay ninka inuu guursanayo afar ani has nothing to do with me quit being jealous alla gabdhaha yararka iyo habraha habraha weli inta lala guursadee looga taga caruuraha ee waxaan ku iri weli ninkii cafin iska cafi cimri xaja soo dhow ilaahay inuu kuu ogolaado inaad maalin maalmaha ka mida jannada gasho war iraadadaada maktuub min allaahi wa ar adiga ani imaycaay ama i ammaan ninka qur'aanka ilaahay ani adigana abuuray a afar u bane xaa horta la oysin markaa idin dhaho ninkiina naagu aroosa animaa idinku dar mise ahaa idinka furoy mas anaa idin soo socdo idinku guursanayo ninka horta balka shuraaka ma ahane sheekada hala kala bixiyo ninkiina min yom min alayaam naagu aroosa markaan ku dhaho ma ku aqaano weligay filinkaa ma daawanin maxaa la oysino meelaha kala caytantaa gabdhaha iyo habraha isla socda eba uga faatax fajqeerbaa iyo jalaad khamiis in lawada saaro walah walah Look, life goes on. What has happened and what will happen? Aniga alam alqayb mi ihi. I'm just talking in general. Marka gabdhihiina yaryarka qofna bistoola madaxa kaaga ma hayso. Habartan way waalata. Habartan hadday masaar fadhida. Habartan maxaa ku raada maxay tiri naagti leyla guursadayan bil abba meel la soo taaban karay weli deganta. Sweden taga orod soo weydii. Doqon ilaa doqonteeda kala jir. Ayaa ku sheegaysa inaan biili jir. What the hell? Yes, I did. Why the hell not? I told you, Rwandian in Madeleine in Ninkeg. What the hell? Are you okay, guys? What the hell is wrong with these people? Rwandian mo dala ay marku naag Soomaali aroso ilma ka dale. Ilma maxaa maxaa shaqarra adid firkoodi abatay. What the hell is wrong with you? Aqligina sidoo u shaqaya gabdhaha. Ninkaaga inuu affair yeesha habya ku tahay. ninkaaga inuu ilmo islaan oo xalaal dhalo oo dariiqa saalax qabsado oo berri ina adiga mudanaysid iyo meel kan uu dhalo ina cimri xaj ku geyn doono aadan warkayn hadda ani wax sheeko aha ka xanaaqi markaasaa ma tagaysa sidii mukulaal jiran alla caqliga garoyo idinka sabatay gabdhaha yaryarkay dibadda jooga alla naftooda run looma sheegin I think bold and beautiful day kale days our lives iyo young and restless iyo empire kuku iyo lyna run umalaysin miya alla naftiina run sheega balaaya laga caatalaho lack of vitamin c lack of vitamin d midkasta waxay ku taagan tahay lugo kuwaasa fakeriga magaca beenta ah qaawinida masuuradooda iyo kuwo qur-aan inta saartay weli dad sii cayna dar idin disha alla qaab dara idin disha eba ogo dameerkan ugu foolxunaa ugu haraanta kol anaa jecla qofkii soo caya meeshiisa la taga oo soo qisha mise qur-aanaaba inta saaran xijaabka la wato masawirka la qarsanaayo ilmaha kala xirxidhan qur-aanka aa barata qaablaha intuu kaa maray waa adiga habaraadin garanayn waxaan jeclaa habartan habartan iyaga habartood gabar yaris miya iyo ayidad waa wata dhasa
Or maybe that she will never age. Forever young and not gonna see the Brad Pitt movies, yeah? Iya beraha qarkood markaan dhaho ninkiinana uu aroosay hadii aniga wax just normal u hadlooya realityga ka hadlo reality ma jire mida kale aayadaha ilaahay aan ma soo qor naag maba la dhihi kar ninkaaga naagu aroosa waaba soo hecay iyo matag I swear to God sometimes marka idin soo fiiriyo waxa aqurasin marka arko wallahi saana uqusla iga daacada aan u oyna dhoolxun oo se u qaawanta hadda aragti profilekeeda gosh black queen beauty kute eba ogo beauty xaalixman anasi kunta kinta cidiisaa ka timid black continentaa ka timid beauty adana ismu salaamina baaceeyey hadda waa yarta qaraxay balbalaa tahay ya aniga ganiina dad xaafadaha igu soo wiilasha geedka shaar garay wiilashana waa taagiyin gabadhaana sugana naag kasta saacaytame naag kasta kugu fiican naagta waawata guys I'm in western australia dhoolka caynis xataa ma aqaan quraanka dadaboolka beenka wejiga feega zaarouna zaarouna kaa kuma cimro i xaj u ah dhoocilahan baase hooyadeed hooyadeed ka weyn ayagoo naago waaweyn oo meesha baraanbur kusoo dheeri jira hadadayd of birth feeg wada kansada waa u jeedid wejigooda ka ka noqda aniga ninka ku aroosi doono iyo ninka hadda qabtid igii kaa tagay ika naagta kula guursada intaba shaqo ku meli gabar australia degan oo aadan weliga arkina ah amay caay amay ammaan anagaan mida ku sheega whatever is left of your salad thank you keep insulting me ninaa naag aroosahayba haddaan dhaho waa suxsuuxayaan what the hell is wrong with you guys idin gaalo maatiin war ayeydaa lala soo aroosa oo hooyadaa lala aroosa oo eedada ay habrirtaa lala aroos oo walaashaa lala guursada big freaking deal ha guursado dadnimo haddaa leedahay dhaq haddaadan lahayn hore uga soco mulka u maxay yiritiin aniga waa aydisa duubaysi waahe from america iyo maxaan ku dhahay timbuktu inta ka dhexeysa caydan fariinan jaasada ka socoto what the hell is wrong with you girls little ladies calm your horses down yeah war ani noloshaada wax maan ku darsada anmaa kusoo dhoofiyey anmaa ku shukaansana oo ninku eh ani aayadda ilaahay inay sheegto war nebiga calayhi salaatu wasalaam hal naag maaha inta kala garoobay ahaayeen oo idinkuma nebiga ka sharaf badintiin calayhi salaatu wasalaam are you crazy ladies caaisha naag lala guursaday who the hell are you to complain today 2017 what said mulka abukar who lives in western australia past city are you cray cray and then ada dadku waxaa ugu sheegays in aniga crazy ahay let's say that aniga I'm crazy let's put it that way obviously tonight is gonna make you feel better a little bit while I'm talking to you and then you're gonna bash me again and again and again but guys let me tell you something ninkayga aniga anaa soo dhoofay and I knew inuu naag guursanayo because nin islaana wa last time I checked diintaa banaysa so he did not commit any sin laakiin ada ninkaa afeer waa u ogoshaya jiridkiina wuu heblaayay heblaaye kale la ilma garacay inuu soo tax waa jeceshahay oo hadho iyagu waaweyn kuusoo socda albaa kuusoo garaac xalaalu aada marka ladhaha suuxe mulka abukare afkeeda kasoo tira australia qaaradda dhaha iyada degan eebaa ogo waqti la-aana idahas ee kitaabkiina iyo qur-aanka feega coverlineka iyo timelineka ku wadatiin please qur-aanka aabarid wuxuu kaa celiyay adiga dadkan waxaan la yaaba qur-aankana bartay aseena qalbadii u furnayn war aayadaha ilaahay ku qoran tahay inuu ninka afar anima idinba do you really think if it was me that really I would allow that horta why the hell are you bashing and blaming me for whatever reason ani aan ka hadlay why is it so hard to handle your shit miseriga aad ku jirtid why doesn't it keep you company on top of that me and you we have nothing in common
Not now, not yesterday, not tomorrow. For the simple fact, my mom and dad invested me with knowledge. Diniyan and ilmiyan combined, alhamdulillah. I'm one of the fortunate oo Somaliki imaada oo xamar ku dhashtay. Maybe qaxootiga ku soo kortay fayidkaanima ku soo kortay. So adiga haddaa dad caysa xamaraysa inaa baakara xambalbata aan ku sheega. Caayada waxaa keeno aqli yar ayaa keento sababtoo ah qofka markuu gartiisa goorsan karin oo saani u hadli karin dhag wuu xanaaqaya. Waxaa dhibaysa runta gubaysa u fiirso caay iyo run ma kala haraan. Qofka runa u sheega he cannot handle the shit. Ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo. Including me, bani aadamnimada sida ah. Laakiin caayada wax ma xaliso. Caayada waxay sheegaysaa aqli yaradaada keliya sheegaysaa. Maca feeg kabarkaaga qur'aanka, maca waxaan ku dhahay bad naked-kaada yarta shidan oo black hebelow hebelow. Adiga waaba kuu soo jawaabay kuwa kale. I didn't like it because at the end of the day, waa itame hadda tan marka arkid haddana waa sii wadaysaa. So there is no point to it. Anna waxaan ballan iyo axdiidin kaga qaaday. No more blockage, no more nothing. Keep insulting me. One thing I know, malaa'igi waa garbaheena wax saaran. Whatever salaad, if you ever prayed hort, an haddii qur'aan baratsaan, haddaa qur'aan ku baratay, alxamdu alshukr almulku lilah, ani adib ilaahan hadeeyo. Because qur'aanka dadka barta waa degan yihiin, qur'aanka dadka barta way ku dhaqmaan, qur'aanka dadka barta alla cabsidooda ku badata. Obviously whatever aa baranoysid, ilaahay cabsidiisa uma baranoyside, waxaa u baranaysaa inaa guriga kaga soo baxdo wareeg iyo balaaya u socota maaqaan anaga de wax kaa qaldan. I'm just saying that, not that I know yaa hadda lacala wareeg aadiisana alwaysa caan aniga fara ii taaga alla naaga markaa dhaho nina laydi alwaysa waxaa u malaysaa adi shiiqi xaramka joogina ah. The hell is wrong with you? I'm just saying that, that's Mother Nature. Either is going to have affairs left, right, center that you really don't know. Because ninka wuu naga aqli badan yahay. Anaa beriya dan isoo cayaa. Ninka ani ma abuurin. Naagta ani ma abuurin. 114 cadadka quraanka ku taala. Ninka naaga lubanaya. 3 sababaha iyo asbaabaha waxaas adiga hool ku taala ma aha. Cadde haddii adiga lagu hor aroosay. Yeah? Ha u malayna ninkan inaad ku tolan tahay. That was my point. Maybe you didn't get it. Ano crazy ah? Yeah? Ina fiyoobe. Weligay maskax fiyo, maskax waalan daawanays. Oo haddana sii caynays. Waa ii ayaga. Ilma kaa kuma. You go figure. You bloody go figure. Because these kids had their own mother and their own father. Had they had a chance to grow. Arkaan ilmaam iyo arkaan islaam haddii iiko yaryar la bari lahaa. Akhlaaq darradan dibadda lama imaadan. Haba la imaadaane fake qoraan inta meesha kusoo degsadaan in fake there of bear. Like, it's just like fakery from F till Y. There is nothing run eh life kooda. From beginning, United Nations asoo qaada isagoo weyn oo yaraan ku yimid. Walaashiisuuna qabin oo wuxuu sheegtay inuu qabo. Habaryartiisuuna qabin oo keenay. Waxaasa marka intay cimri iyo xaj tagaan ay leeyihiin ilaahu noloshaada hagaaji. Ilaahay noloshaada wuxuu hagaajinaa markaad waxaas aad samaysa qaladka aad tiraa ilaahu astaqfirullah wa atuubu ilayk. Naagay ani ma ku abuurin, ani aayadaha ilaahay ma soo dejinin. Markaa idin dhaho ninkiina naagu aroosaa nasiibka taan lala aroosin, batigaad iyo baalasheeda qabtaa. Waxa ana maba garanayaba micno adiga qof aadan garanaynin aad fataa aad taqdi sidaad ma tagtid aad facebook ku dhex ma tagtid sida mukulaal jiran I just don't get it. But then again kaakumiyaala cimridin iyo xaj ah qur'aanka waa la iska wataala ilaahay wejigiis leelo kabar garaysan yahay koorta aydan ka maqan ilma geelle saana abrir magaal iyo qaraxo sanbalbalas lagu yahay jaahilnima kadaa daadanaysan ku dhaha markii lama joojiyo. Kuwaana kuwa dibadda jooga weliba dhuucilaha yararka dibadda jooga ee bilaa akhlaaqda ah haba ahaadaane nina naag aroosaa markaan dhaho aan ayada ahayn haddii la qabo meeshaasay suuxe naayin kula aroosina wuxuuna kugula aroosin samee raaliya noqo hantidiisa uu ilaali. Just be you, don't fake it. Just be a nice human decent. Qabarka qur'aanka ku saaran ma aragtay ha ku cabsi geliyo aayadahaas. Hamzadu su'aalay leedahay yowmidiin hoogtiina oo ba'deena alla macalinka dugsiga oo kaakuma wax ugu soo dhigay ilmahan markuu wax u sheegayo maskaxdooda booshi iyo biyimaha dhex fadhida oo ka dhaqdhaqda hadda dibadda markay imaadeen.
just because tikidu soo goostay just because ayadana dibadda imaatay waxay u maleysaa ninkii inay ku talanta anaa ku sheegay aabaahay kuma talinida dhulka inta dhab tiraahday tartiib war meeqaa ilmo adaa is aroostay meeqaa ilmo agti ilmeeda is aroosta weliba lala aroos booyasooyin guriga la keenay habaryaashii saaxiibtadii intuu adigaa tigu xumaan adiga uu ku xumaanaa saaxiibta aroosa ogta oo ba'daa dhadoogaa banya meelaha caqaatama I just feel sorry for them wallahi alxamdulillah se wallahi gruubkood ilaahaygii iga dhigay iyo saacadana meelaha dadka cacayn lahaa qofaan weligii arkina cacayn lahaa oo qaaradka la iga degay akhlaaq darada it's just sad wiilashana iskaba dhaafarta ayaka qeer allaha siiya waa ku yaraynaa maraay wiilka heblaayo iga fur laastikada gorgorada lagu talaa camal waa ku yaraynaa shukaas isaga saasuu ka joogaa heblaayo waxay taagan tahay naagtan seeba noo dhihi kartaa walaal waa lagula aroosaa aabaayo animaa keena qur-aanka animaa ku abuura dal is wrong with you aabaayo are you okay idinkii iyo lugihiina istakiinada oo lack of vitamin ilkahaasi u dhidhir oh arag darada cilmi darada ayaan darada each and every one laba laba lagu furo iyo halhal intay iswaashay sidii waxaan ku dhahay balaa iska dhigto yarta yeah I know inaa kasoo baxda hebelow hebelow mb iyo hebelow hebelow inaa haysatid at the end of the day still naagaad tahay anima kaa dhigin ha igu soo qaraarin jealous dotcom ha gelin you know and if I'm crazy why the hell are you watching me if I'm not making sense to you why are you wasting your valuable minutes seconds hours what the hell are you doing on Facebook watching me a cray cray human being why what is missing from your life that you couldn't cover it with the books you couldn't cover it with Quran you couldn't cover it with something maybe ciyaalkaaga maybe alaabtaada maybe musqulaha inaa dhaqdid maybe daahira iska dhigtid afkaaga aa nijaasada ka magacaysiisid all the haters especially ducilaha yararka ah ninkaaga intuu kula arooso wallaahi umalayna beynaa ku sheega umalayna cadde villadaada villo kasoo horjeedu dejinaa yarta oo asaga dhisay lacagta adi aa aruurisa ilmaha gaajada kaga disha maaragta ayuutada america ayuu intuu ka dhis wuxuu ku dhahaa yarta traga noo soo galaa tragana waa anada woman guriga adiga aa isleeda adaa lagugu soo qoray ciyaalkaaga asagoo isku qoraayo iyo naagta cusub yarta nambarkaaga xajiso ha iswaalin naag kaa dambaysa gurigaaga ha u qasaarinin ilaahayga adiga ku abuura sida ka dhigay maybe waxyaabaha aad jannada ku geli lahayd ee noqonaysa haddaad sabarto aad dhibka ku sabarto oo aada aamusto oo aadan cidaha wacwicin iyo waalida cas iyo you know universal aniga kana igu dhaa calaacalka jooji yarta candhuuftaada gadaal u laq big yo you know big tanks car pull up madaxa ciidda ka cesho biil soo dir haddii lagu dhaho dir ilmaha la korinaayo ugandiyan iyo rwandiyan ma ahan kenyati iyo ethiopiyan ma ahan ninkaaga ilmaha uu dhalaayo iyo ilmahaaga waa walaalo waa haddaa wanaaga rad haddaad wax bale ka dhacda tahayna ina bale ka dhacdo dhaaxaa niman badan ku furfuriyo shan baho waxaan ku eriyo lix bah dhaaxaa tirsan adigada aniga ila guursan inta lagula guursado yarta nambarkaaga xidiso abaa wallaahi waa laydinla aroosa wallaahi aan ku dhaatomo wallaahi soo mulki iyo mulkiyaalo caay iska dhaaf iimaankaaga ku qab ha ku qabin you know ganahaaga dhedheer biisada ani isoo suro like ani inaan ninkaaga hadda kaa fura ama inaa aniga isaga usoo socdo labadaba ma dhaceyso aniga australia deganaa baayo laakiin ani wiiladan dhale ani idinkaa idinka baqaa gabdhihiina dhoocilaha saa u hadlaya kuwaas inaan saddex u noqdo waa waxyaabaha aan salaada ilaahay aan mar walba sunno iyo aan gacmaha saa ugu taago waxaan akhlaaqda daranna ilaahay inuu araxdooda wax igaga darin awlaadeyda that's what I pray day in and day out so ilaahayow kuwa saalixiin ah ya oo xalaal lagu kori oo allahooda ka baqo oo aayadaha ilaahay qabta markay bartaan haddana dib u akhriya haddana muxaadarada ay tagaan wax munaafacaad noloshooda u yeesha ilaahay wiilasheyda iyo wiilayaasha kale ee magaalada dibadda iyo dalkaba jooga ilaahay wiilasheeda gabdho saalixiin ha u sahlo gabdhihiina caytamaayo hadhow ama ay soo hoos fadhiisataane ani saddexa ahaa hadda saddex wiilaa dhalay jiinkan
يقابهن واركتن 7 متر سو قبلها جايز انينا فراي ان لقطين دنت على كجرت وين انا قاعده كجرت ارت سيري بي ما سو قال سي ما سو قال دي ما سو قال اي والله جا والله هيا ا والله امتي افرا على نقن دون تعم 60 سدحات 60 لوات مجوكتينا قبلين اسوارا سيد دلع اقانا ور الهي عذيبا كو ابوري ايدي سكسو دجيي زين الله ما بلاين المسلم محارت امرك ور القوي وحنا اركي والله بالله هادو قف الى قرصدو مركا ساعد ابا guurku waa diid waa fahmay haduu soo magacis arana meelaha lagu soo wixii maxay ga dhibaysaa oo haduu jirri ii keenan iimaan tabbeesh naag meelaha lagu soo wixii tan soo wax waxa inaa meeqa qof soo wixii haday jirri qabtay hepatitis C ya jiro hadda HIV ya jiro war naagaha maba fakaraan ku dhaan maba fakaraan ba way isla fiicanta ha naagta dariiqada lagu haystay naagta Alla soo qayla aniga waxba iga ma dhiba wax weyn iga dhiba ninka ha arooso at least oo oga ilmiga walaalahooda la dhala firkiyaasi socona islaannimadiyaasi badanays that's iimaanka waa hadaa leedahay adiga kalena mulki uu kar inta iimaankeed idin soo siibto idin soo diri karto waxaan ku dhaa through DHL and TNT I'm sorry guys naag nina arooso le ana Australia jooga dhaa kullu waa wada ooynaa maxaa dhacay واي كبركي بترد شا كبرك شار ربي وا بني ادم مكبدني وا لو قول اروسا يرت امتحان كاك كما تا يو نو غير غريب ان غير اوفر يور ستوبيديتي والله اي جاست دون اندرستاند وات ام اي دوين رونج ام جاست سين واخ قران كو قران لي شيغويا ما هو هذا بروبلم كو كويست بيرسونالي ايشو غاد لا ديل غري اسكا داف اني ارغيغا دقني مديدا craziness kayga waxaas dad iska soo duubtay tiiri maxaan noloshaada ka maqan oo naag waan u fiirsataa maxaan noloshaada ka dhiman oo dad aadan garaneyn oo caysa maxaan noloshaada ka maqan oo ku gaarsiin kara inaad Ilaahay challenge gareyso bal fiiri ya dambigii qadabkii erayada afkaaga ka dhacay hadaliminta al-baqara wuxuu ku dhahay Ilaahay waa naxib yahay Ilaahay adonkiisa qofka dulmiyo hidada ما شاء الله يا انت شرارته ايضا دعاء ابور وعيتمي ارنو اياد الهي بقال افري تمنك عددك الدالمين تا والله البقرة هدا لقيست سوف عنو لقيست لقد ودنك اجوكت اه لقيست والله ينقل الهي وحال وقولي انت سجارو كثير نقنا قنا الهي الظلمي كما جعله sareen i akinana matag in jaasa ka socod I don't know wax la idin ku sameey dhalinyarada habrihi odayada dhala waxaas ee dibadda u soo dhaafsaday oo weliba magacooda ay wataan ayaan dara usugnaad adduunyada aakhira adduunyada aakhira ayaan dara idin sugnaad ba alla maakum kinin ahaa horo akhir gadaalka aqriya tirina uu kar gacay uu socon wala oy leedena ay tamil leedena ya ayta lambarkiina xajista quraankan aad barateen oo akabarka aad sida ugu soo dhajinaysaa waxaan ku dhaa badge of honorna make sure quraanka barate inuu wax ku taro oo iimaanka ku soo celiyo islaannimada ku soo dhaweeyo akhlaaqdaada adkeeyo try hard Unfreaking-believable, guys. قبلين ما صور هذا فيك أو وطا. نيمان كان ناقها إسكالي قمق عيوده هذا وطا. ناقها مقع عيوده نيمان كاقاتا وحاسو لان ذنوب أكبر وأكبر. I'm sorry guys, as you guys know, I live near the airport and this time it is the time everybody is going to Hajj. تقبل الله, تقبل الله إلهي انتو أقري.
annagana kuwa sanadka dambe laga waco oo ilaahay u suurto geliya ha nagu daro ama sannadii casha kala soo socda ilaahay cimri dheer oo cibaado suuban allah na siiyo. Apology, apology. The weather is really, really not helping, and the Wi-Fi. Dulimadiyadii aa bilowdeen. I'm gonna let you be because markuu saa uga go'o, I don't like it. Gabdhaha yararkee cabaadayay ooynayana ma aragta. Yaa ooyinta iyo mataga iska daaya, farihina ninjaasada leh xalaaleeya. Aabihin, ooyidin iyo walaalihin ha ceebeynina. Facebook, it's a social networking. Everything aa qortan waa la tarjumaa. Caqli badan sameeya, afsoomaali kusoo qor, afsoomaali kusoo qor. Hoos waxaa ku qoran translation. Iimaanka iyo islaamnimada Allah idiin ziyaadiya waxaa yeelaysin. Kuwiina aan maxaan ku rahdaaya nasiibka u yeelan nolol hagaagsan. Ilaahay hayna wada hanuuniyo kow dhaha. Aniga aayadda ilaahay intay sheegto unbaan sheegaaye. Aayaroo gabana idinkoo raalli ah. Ninkaagana ma usoo socdi. Adigana ma ku aqaani. Ganaha dhadheera isoo surinaysidna jazaakalla alf miyaad mara. Khayr baan kaaga tegay dhuucilihiina yaryarka ah iyo wiilasha dadka yareeya. Erayada ay ku hadlayeen dembi kabaa'ir waa bal qof bini aadana ee alla abuure ayaa awoodi rabbi qaateed ahay anaa ku yareynay. I have never heard such a kind of dembi. Badan again caqliga intaa gaare. Ilma kaakumay ilma geelleeyo. Xejka kaakuma ma aha maka iyo madiina waaye. Hanuunta ilaaha iska leh ilaahana hanuuniyo. Habartan waalane aad waqtiga siisaanna. Maskax fiyo, maskax waalan inta daawato maxay uga sheekaysaa haddaad fiyowdihiin. Obviously noloshaada waxbaa ka maqan, taasaan kuu bixiso maaha. Ma waalide, maa empire kuukii laayanba waa daawataay marka adiga nolosha dibadda ugu timid aa run umalaysaa. Gabare ninka afara loo baniye, amba caytan ama habare, amba iska dhaaf. Ani aayadaha ilaahay ma qorane, nambarkiina xajisto, nin la'aana magaalada ka jirta. Groupkiina A ka gelaysina, B ka gelaysina, C ka gelaysina, D ka gelaysa, aa lagu xisaabtamo waa yarta caadi iska dhig dhulka dhabde. I love you each and everyone, no discrimination. All the haters, I love you more. Because I have, insha Allah, markaan dhinto, xasanaadkiina whatever is left of, thanks for the gift. I love you each and everyone. Caadi sii wada.